xildhibaan warsame maxamed xasan oo loo yaqaano warsame joodax oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay howlaha doorashada galmudug ee ka soconaya xilligan magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug warsame joodax ayaa sheegay in ay cabasho ka yihiin hannaanka loo marayo qaybsiga xubnaha golaha xeerdejinta galmudug oo uu tilmaamay in beelaha qaar sadbursi ay ku sameynayaan kuwa kale xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si cadaalad ah wax loogu qaybiyo beelaha xildhibaanada ku leh baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxaan galabta ee rabnaa halkan inaan arrin ka gudbino aan cabasho ka nahay arrintaasoo ah sida aada arkaydeen warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay oo qaybintii xibnaha dhaqanka xildhibaanada mataqaanaa galmudug iyo siyaha loo leeyahay ayaan annaga jufa ahaan qabiil ahaan aan waxaan ka qabnaa cabasho qaabka loo qaybiyey oo naan ogeyn oo qaab loo tashado aan ahayn oo qaab laysu sheega aan ahayn ee aan aragnay maantaba warqadihii inay ku soo baxeen beelo wax ka dhexeeyeen oo beesha saruur afar xibnood ay ahayd qayb ka mida ee afar xibnood ku qoran tahay iyo qayb ka mida oo meeshii ka maqan iyo laba qaybood oo xabad xabad ku qoran yahay arrimahaasoon wada tashi ku dhicin arrimahaasoon sidii awood qaybsiga ahaydoo dadku wax u qaybsa jira aan ku dhicin ayaan cabasho ka nahay xildhibaan warsame joodax ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray guddiga farsamada maamul samaynta galmudug isaga oo uga digay in ay ku degdegaan wax qaybsiga hoose ee ka dhexeeya beelaha iyaga oo u sadburinaya beel kale madaxda kala duwanee ama guddiga doorashooyinka oo ka shaqaynaya galmudug ama madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkeedaba dadka soomaaliyeeda wax ka dhexeeyaan annaga iyo dadka kale soomaaliyeedba waxaana deeqa cadaalad weeye waxa aan doonaynaa cadaalad weeye waxa weeye inuu dadku wax qaybsado inuu dadku wuxuu isku raacsan yahay goob keensado in qofu inta dokumentigeeda iyo waxeeda la dheelmato ay qoftay rabta inta u geysato waxaan dadku ku heshiinaya waxaan dadku kala lahayn lagu soo qorto aada aragto waa berigii iyadoo wixii mataqaana dadka u ahaa laaqiga ama ka dhexeeyey ama mataqaana wada tashiga u baahnaay inay qolo iska mataqaana wixii la rabo loo gudbiyo laga shaqeeyo wax khilaaf iyo dhib iyo mataqaana shida ka shaqeynaya waxyaabahaasaan aragnaa waxaan ka digayaa amaan dadka soomaaliyeed aan iyo mas-uuliyiinta howlaha wadaba aan u gudbinaya in wixii dadka dhib u keena oo dadka khilaaf dhex dhiga oo dowladnimada iyo maamul goboleedka aan rabno inuu noo dhismo mataqaanaa inay wax naga xumeeyaan aan diideyna waxa weeye dadka waxbaa ka dhexeeya waxbuu qaybsanayaa markuu si soo hor fadhiistee wax qaybsado warqaddu ugu geeyo in loo gudbiyo sidaasna ay wax ku qaybsadaan dowladnimaday waxay u tahay garab iyo mataqaanaa cadaalad gobolkay u tahay dadka wax qaybsanayay u tahay ugu dambeyn xildhibaan warsame maxamed xasan warsame joodax iyo mid ka mid a saxiixayaasha galmudug ayaa waxa ay baaq u direen madaxda qaranka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada maamul samaynta galmudug iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in wax kasta cadaalad loo maro iyada oo laga shaqaynayo in beelaha aan colaad la dhex dhigin waxaan rabnaa waxa weeye wanaag waxaan rabnaa waxa weeye dowladdeenu wax toosan qabata waxaan doonaynaa waa dowladdeenu cadaalad ka shaqaysa waxaan doonaynaa waa dadkeenoo wax qaybsada siday ku dhici lahayd inay dowladda iyo dadkay wakiilata ka shaqeeyaanaan doonaynaa annaguna aan raalli ku nahay annaguna ka hadlaynaa waxaan ka cabanayno waxa weeye arrimaha nuucaas loo dhigayo arrimaha nuucaasoon rabno inay shaqayso cadaaladdu ay shaqayso waxa dadku u tashado heshiiska ku yahay oo iswaraystaan oo xibnaha ugu jira dhaqanka iyo xibnaha ugu jira maamulka iyo dadka soomaaliyeeda loo xil saaro howlahaas inay si fiican ummadnima uga shaqeeyaan soomaalinima annaguna waxaan doonaynaa in cid wax loo dulmiyo dooni mayno
دوني مين إن أنا متقع أنا ضلون كاش غينه لكن واحد عاد لير وجهد لينا ودواغينا إن أنا كؤا مسين هدي ظلم جا لبي لابي لقاش غيو هدي للدمع إن قاب كان موجيه الله يجو مريو إن أنا كؤا مسين إن أنا عالم كؤا دعوني إنه إن أنا ضد كصومالي دو دعوني إنه إن أنا أمضى إنه وش شيء إنه وحبان نقدر الحياة اسمنا الديدانين ضد كصومالي دو حكد الحياة يعني فينا الله ده حديقني هلقو صلايو سيدا عدالة دو تهي سيدا وحقايب سوية هاي سيدا أمضى وحقوق الحياة سيدا ضلكو نوغو لسمايو سيدا عدالة دي استعايلكو كموغانا يو سيدا إسلامي ماذا إيو متغانا ضدك إسوغو لينسين تيسا وحبان كد الحياة ضدك الله يسوغو لينسين أيو مضاحدة ينو نيسوغو كين حيريسو وضدك ينو لو ولا علينا يو وضدك ينو وحلوغو غيوين أيو إنا نلقال ليحان أنا وحانا أضيال أضيالش أنه وحان جعل الله إنا وحوذاقنا وحوذاقنا برنامج كان هذا ماشي كجيران برنامج سياسة كسالة سموائي وأدنودين داد سياسيين قصايان أنا وحان كتن لهنا دان هاي أضيالشي باشا إن وناك لغا شغيو ونبا وحو لها ماشي سالله ونبا وحي أوها تن أولها معنا جفعهان وقايبهان أولها إنو قاتو aan lagu dhex yaacin siyaasadda iyo qaybsi uu inaysan isku dhex darsamin taasan doonayna odayna aanu u nahay beelaha qaasatan anagu beel ahaan xogaa waxaan dareemaynaa in si gaar ah nalo gacan bidhaynay taas waxaan leenahay cadaaladda aanu hoos fadhina ama maamulka dawladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga wax wada oo arintaas maanta hawshaas wada intaas waxaan ka doonaynaa in nalo cadaalad falo lana fiiriyo waxa meesha ka jira xasan shaqabukar shabelle tv dhuusamareeb